ragaduusii yimaado haa horta waa kiis wareysta waa run nin walba maanta hubigiisu waxbuu yahay waxbuu doonayaa inuu qabto haye anigu maanta haa hadda waa shakhsiyan ay am haa waxaan doonayaa haa inaan ku biiro inaan dhaqtar noqdo baaq inaan soo ibsado maarta maadaan soo ibsado haddaan soo ibsado haye waxa caafimaadka waxa lagu yiri koorsooyin baa lagu diray koorsooyin keenan galiya baad caafimaadka dhaqtar dadka daweeyaan noqonay ma imkaad noqonaysaa haddana haddaan noqonay waayay inaad er laba arin baa isku kay qaban waayay waad igan dhaqtarka noqonayay waa garta kulli waxbaad ka haysaa haya iga jawaa waa kaaga jawaabay noqonay mar hadan noqonaysaa horta waa noqonayaa waxaan way dhanta ah laba arin isku kay qaban waayay baa in meesha arkay haddaan dhaqtar tahay oo noqonayso iga jawaa waa kaaga jawaabay maalin walba tiyaabe walba TV ga waxaan ku daawanaa dad caynkaas ba dhaqaatiirta timi waa qaar caalamiya mindhicirka isleba roga iyo keliya halkaa laga soo sawirayo waxaas oo dhan waa la daweynayaa uur ku jirta waxaan oo dhan waa laga shaqaynayaa dhaqaatiirti way timi haddana markii daqiiqada aad joogtaabaa laga daba keenayaa laa ilaaha ila allah iyo mid la sido waryaalaheen halkan waxba lagaga qaban kari waayo dhaqtar dabadeed baa loo diraya labadan arrisada isu waafaqayaan adeer heedhe horta marka hore adigu inaad wax fahanta weyd haye maxaan ku qaldanaa eeg dhakhaatiirtu waa laba nooc adeer wixii horta adigu waabaad ma fahmaysid arrimaha oo dhan labadan isu kay qabasii war arrinka dhuka dhugo baleegade anagu wixii aan wax ka qaban karo ee dhakhaatiirta experienka ee dalkeena joogta wixii ay wax ka qaban karto way ka qaban karta maxay adee yadee xanuuna ah haye laakiin waxaa lagaba aduuna qofka wadkiisiiba hayo dabadan ku dhimanaya soo waxaad garatay marka adeer adigu inaad wax walba ogaato looma baahne dhakhaatiirta dalka la shaqee war arrinka dhuka dhigo wax isloobsado maxaan loobs adeer adeer mahmaah ingiriis yaatea curiosity kristakaad arrinka dhuka dhigo wax isloobsadoikan bisad baa wax walba ogaad u dhiban gaadhay adeer heedhe anagu dhakhaatiir baanu nahay intaa dadka waa lala shaqaynaya waa la caafimaadinaya wax walba waa la qabanaya laakiin qof halkan waxba lagaga war jarmalka u dira maraykan maldaneegadeer jarmalka ingiriiska u dira ingiriiska maraykanka u dira adeer qofka haddii meel waxba lagaga qaban kari waayo xaggaana waa la geeyaadeer marka inagu imisad maalintii qof halkaysaas la soo shaybaaday la daweeyey waan ladanahay maasha allah alxamdulilah marka adeer adigu dadkaaga dhinac ka raa doktooradeena la galay kuwa dabadday ka yimaadeen ila ninku hadduu dhaktar yahay dalkiisaba dhaktar buu ka ahaan lahaaye saxba khaldalid ya khaldalid ninka dhakhtarka dhulkiisaba waa ku macduuni maxaa ay ka soo doonay halkan kuwana la garayba adeer heedhe qofka haddii lagu dhakhtar waa dhakhtar wax ka sheeg uma baahna maldanmaldan wax ka sheeg adeer waa dhakhtar maldandhaktar lalaba celloobdhaktar lalaba celloob adeer waa dhakhtar waa dhakhtar ka bax adigu maxaad leedahay waxaan leeyahaywaa dhakhtar kuna ma khaldanaa adigunaa wax isla hubsadan adeer nala hub eeg dadkaagaa dhinac ka raac waarya dadkaagaa dhinac ka raa waa dhakhtar doctor eeg waxaan idinma taqaan walaal war dig maalin habeen walba waxaa la xayaysiinayaa dhakhtar cusub caalamiya wax ka qabanaya mindhicirada cag walba adeer waa laga qabanaya haddana waxaad mar dambe arkaysaa mid siriosoo laleeyahay gudaha waxba waa lagaga qaban karaadabadaaloodiroadeerhe imisa ad arkayso qof sheebaarsitadowa lasoo qora waan ladanahay maasha allah alxamdulilah waan caafimaaday imisaan arkaysadabaa nalaga daayo kuwan le gudaha waxbaan ku qabanayna waanu ku qabanaynaa adeer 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 adigu malaa dabadaad iska doonaysa qof wadkiisiba wey mayaadu doono xaggaa lala doonayo dee adigu waanagu waa dhakhtar kadi waa dhakhtar weyn adeer dhakhaatiirta ha ka hor imanin waymar kale adku soo noqonaya ma khaldanid libadi waa adu waad iska khaldan ma khaldanid ma khaldanid adeer dhakhtar